aragsan aad buu ku soo dhaweeyay ciid mubaarak bal farxaddii iyo damxaad noogu tala gashay inaad nagala qayb qaadato kulay wax bulshada qanciya heestaad noo sidid heestaan sidoo waxa la dhahaa dhig iyo udub ereyada waxa iska leh axmed maxamed sidid oo loo yaqaano ugaaska laxanka waxa la sidid tinka miskuna dirxin carab waxaan u kala baxayaa aragsan Aragsan
arda la faris tamal malmo